ciyaalo had ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka taageerayaasha Manchester United iyo Liverpool waana bilaabatay ciyaarta Raja Sports ee anaga la socotaan saaxiibyaal aan ayaa kubadaasi ka qasaariyay divorciyaasha Liverpool gool Liverpool ayaa hoggaanka ciyaarta qabteen Hussein Ali Sheikh Liverpool ayaa hoggaanka ciyaarta qabteen Hussein Ali Sheikh laacibka lambarka 10aad ayaa hoggaanku dhiibay difaaciyaasha Liverpool. Sheekadu waa gool iyo waxba. Sheekadu halkan waa gool iyo waxba. Difaaciyaasha Liverpool. Gool! Manchester United oo ay soo celiyeen goolkii looga hormaray. Yasin Hussein ayaa u soo celiyay laacibka lambarka 12aad. Sheekadu halkan waa gool iyo gool. Aad iyo aad. Gool! Laacibka lambarka 8aad ee Cabdiwahaab ayaa hoggaanka u dhiibay difaaciyaasha Manchester United. Sheekadu waa laba gool iyo gool. Aan waxa uu leeyahay. Gool! Liverpool ay soo celiyeen goolkii lagu lahaa. Hussein ayaana goolkiisii labaad dhaliyay. Sheekadu waa laba gool iyo laba gool. Waana barbardhac. Ciyaaryahan Cabdullaahi Ciise wuxuu isticmaalaa khiyaano kadib markuu kubadda gacanta oo ku taabtay ama uu gacanta ku dhacay. Gool! Zubar Cabdiwahaab ayaa u dhaliyay waana saddex gool iyo laba gool. Cabdiwahaab Zubar ayaa hoggaanka u dheereeyay difaaciyaasha Manchester United. Manchester United. Laacibka lambarka 4aad. Gool! Laacibka dhawaan galka ee Liverpool ee lambarka 8aad. Uzame ayaa u barbareeyay. Sheekadu waa 3 gool iyo 3 gool. Ciyaarta waa ay soo idlaatay saaxiibyaal. 3 gool iyo 3 gool. Laakiin maadaama tartanka uu yahay knockout. Rigoorayaal ayaa jiri doona ama gool kulaadi si loo kala saaro labada koox. Azan ayaa tuuriya laacibka lambarka 7aad ee Liverpool. Gool! Waa uu dhaliyay waana gooli waxba. Gool kulaadida Liverpool. Waa uu dhaliyay. Saado. Gool! Waa uu dhaliyay. Laacibka lambarka 10aad Hussein gool waa uu dhaliyay Hussein. Laacibka lambarka 10aad ee difaaciyaasha Liverpool waa uu dhaliyay. Sheekadu waa laba gool iyo gool. Wahab laacibka lambarka 8aad Cabdiwahaab. Zubar Zubar waa uu dhaliyay Cabdiwahaab. Laacibka lambarka 8aad ee Liverpool. Laacibka lambarka 8aad Uzam. Zom waa uu dhaliyay laacibka lambarka 8aad. Waa dhamaatay. Liverpool ayaa soo gudbeen. Manchester United difaaciyaashooda waa iskaga hareen tartanka.